si shacabka caasimada ku nool loogu fududeeyo isku socodka wadooyinka iyo in ay si fudud ku gaaraan garoonka Banaadir X Stadio Konisa ee degmada Cabdicasiis oo ka dhacaysay isku soo bax loogu dabaaldegayay kooda Luuliyo ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dadweynaha ugu talagalay basas gaar ah oo ay si bilaash ah ku raacaan. Qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo aan booqday ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen dadweynaha tiro badan oo soo buux dhaafiyay hareeraha wadooyinka si ay u raacaan basaskii ay dowladdu si xamar ugu talagashay in shacabka loogu fududeeyo isku socodka wadooyinka. Waxaana ay suuragashay inaan wareysto qaar ka mid ah dadkii ay u suuragashay in ay raacaan basaskaasi gaarka ah. Waa maalintii 1 Luulyo, waa mataqana alxamdulillah, waa maalintii xornimada Soomaaliya ay gaartay, waa maalin taariikhi ah, waa maalin maartay Allah Ilaahay aad iyo aad u soo dhaweyn iyo xushmada Soomaalida. Nin yar oo mataqana iyo nin weyba intaba ay mataqana wada xiiseynayaan. Aad iyo aad u mahadsantiin maadaama aanu dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu mahadcelinayna mulugay karno waxa u soo baxnay dabaaldegga xurriyadda ee maalinta Soomaalida ay xurriyad qaadatay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dhamaan madaxweynaha ummad Soomaali meel bay joogaan, waa salaamayaa walaal. Dowladdan waxay sameysay basas qaadaya dadka shacabka in macnaha ay meelaha ay u baahan yihiin laga soo qaado lana geeyo meelaha kale ay u baahan yihiin. Waa runtii waa maalin aad yacni ku cusub dhalinta hadda jirta ama anaga iyo lamidka. Waa maalin aniga runtii shakhsiyan yacni aad ii dhiirigelisay, waayo weligeen maan arkin dowlad noocan oo kale ama lamid ah yacni dadka qaadaysa ama yacni baalkii basas khaasa intay u sameysay. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta. Waa baskaan aan raacayna waxaan u soconaa dabaaldegga kooda Luulyo. Waa maalin ummadda Soomaalida kooda weyn, farxad bay tahay inaan ka qayb qaato kana mid noqdo dadka dabcan maanta u dabaaldegaya midowgaas iyo Soomaali weyn nimadaas iyo hadafkaas ku dhisan waxa weeyaan Soomaali ha noolaado. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax oo warbaahinta qaranka kula hadlay Stadio Banaadir X Stadio Konis ayaa waxa uu sheegay in munaasabadihii kuwan ka horeeyay ay shacabka dhib ku qabi jireen in ay soo gaaraan goobaha ay ka dhacayaan isku soo baxyada, hase ahaatee hadda loo fududeeyey. Maanta waa 1 Luulyo, asbuucii la soo dhaafay waxaan ku jirnaa asbuucii xurriyadda. Sida hadda aragtaan waxaan ku sugannahay xaruntii Stadio Konis oo halkan uu maantay madaxweynuhu shacabka kala hadlay. Dadka halkan jooga waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay uga soo qayb galeen oo isku soo abaabuleen, iyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii dadka halkan yimid u fududeeyay inay halkan yimaadaan. Waxaa jirta basas aan ugu talagalnay inay halkan ku yimaadaan. Waxaan hore u jirin annagoo tixgelinayna codsigii shacabka iyo codsiyadii kala duwanaa ee nooga imaanaya. Waxaan shacabka halkan aan imaanin, aan ka soo qayb gelin xafladda halkan ka dhacaysay ee magaalada jooga ee raba inay adeegyadooda gaarka fuliyaan ama fushadaan, waxaan ugu talagalnay basas oo ay ka raacayaan jidadka Maka Almukarama, wadnaha iyo daljirka daasoo ilaa iyo stadiumka, wadooyinka muhiimka ah ee xiran baana ugu talagalnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa shacabka intii aan ku jirin dabaaldeggan cid walba culays la kulantay, cid walba oo uu soo food saaray culays ama ha noqoto isu socod. Annaga gobolka Banaadir maamulka iyo dowladdaba waxaan diyaar u nahay inaan mar walba tixgelinno codsiga shacabka nooga imaanaya. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.